magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug waxaa la gaarsiiyey qalab iyo dawooyin lagu baxnaanin doono dadka bukaanada ee jiifa hospitaalka magaalada gaalkacyo. Wariyahayaga yuusuf carab ayaa warbixintan gaalkacyo inooga soo diray. Ururka haweenka qurbajoogta Puntland Bedham ayaa deeqdan soo gaarsiisay cusbitaalka guud ee gobolka mudug. Deeqdan ayaa isugu jirtay dawo iyo agabka loo isticmaalo qaliinka. Samira Daafeed oo xubin ka ah Bedham ayaa deeqda dawada ku wareejisay agaasimaha guud ee cusbitaalka, waxaana halka ay ka dhacday wareejinta deeqda ku sugnaa isku duwaa wasaaradda caafimaadka gobolka mudug. Waxaanu keenay annako ah urur weyn oo Bedham loo ka jiro Yurub Daafeeda in aanu ka wadnay olole isbitaal dhismo ama koruqaad caafimaad deegaanka cagaaran qalabka ugu batay. Marka waxaan isla garanay siduu gudoomiyuhu cagaaran sheegay in aanu keeno isbitaalka guud gaalkacyo alaabta inaanu wareejino. Waxaanan halkan kafartiin ama baaq oga diraya dhammaan qurbajoogta u dhalatay waddanka in ay tilaabadan iyo kuwo kasii fiican insha allah kusoo kordhiyaan isbitaalada iyo deegaanka wax kasta oo inooga baahan yahay. Waxaan kaloo mahad gaar halkan uga celinayaa oo la-aantoodan aysan maanta suurto gasheen ururka Bedham oo adduunka dacaladiisa ku nool, gabdhaha Puntland oo adduunka dacaladooda ku nool especially Yurub, baan gaarsiinayaa baaqa salaamayaan una hambalyeynayaa. Agaasimaha cusbitaalka Maxamed Xuseen Aadan ayaa ugu horreyntii hambalyo iyo bogaadin u diray gabdhaha ku buurweynaha Bedham ee ku kala nool qaaradda Yurub, waxaana uu ku ammaanay doorkii dhismaha cusbitaalka deegaanka cagaaran. Maanta waxaan runtii fursad qaaliya ayay waxay noo tahay in uu khayr kusoo saaiday caafimaadka gobolka mudug. Hadda ka hor waxaan soo aragnay deegaanka cagaaran oo gabdhaha iyo bahda diyaar qurba joogto ay u soo gurmadeen isbitaalkaas dhismay sameeyeen. Dhismihiisana intaa kumay harayna weli way sii ballaarinayaan. Marka juhdigaas quruxda badan reer cagaaran kaliya isa ku ekaan waa mashruuc uu leeyahay gobolka mudug, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Marka qof kasta waxaan ka codsanaynaa dadaalka juhdigaas qoladaas ay bilowday in gacan laga siiyo. Annaga culays weyn bay naga qaadeen reer cagaaran oo runtii shaqada ay qabteen adeegyo tiro badan gaalkacyo loo soo aadi lahaaba hadda waxay ku hakanayaan cagaaran. Isku duwaa wasaaradda caafimaadka gobolka mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahim ayaa hadal ka jeediyay madasha ay ka dhacday wareejinta. Saad ogtihiin maternity bay dhiseen xarun caalami runtii oo hooyadii dhallaanka bay dhiseen oo weliba way qalabeeyeen. Waxaan xusayaa halka aad iyo aad gaar ahaan qaybta BHC-ga ama Primary Health Care-ka caafimaadka asaasiga ahi rool weyn ayay ka qaateen tiimka aragtay walaalaheen Bedham ka socoto Samiiro. Guddiga cagaaran iyo deegaanka cagaaran gudoomiyuhu joogna ku mahadsanayeen sidii wacanayd ay isu abaabuleen u arkeen alaabtan inaysan meeshan ku dayacmin, u arkeen meeshii ku habboonayd inay geeyeen. Taa horta mahad goonayaan siinna ilaaha mahadda iska leh, laakiin man laga shukurnaas laga shukurillah baaliya. Marka waa inaan idin shukur noqnaa runtii, gaar ahaan anaga wasaaradda caafimaadka wakiilka ah waa idin mahad celinaynaa sunta go-aanka aad qaadeen iyo dhiiraanta aad samayseen iyo fikirka wanaagsan oo ah alaabta meesha ku habboonay maanta hospitaalkii guud ee gaalkacyo gobolka ahi inay maanta alaab taallo aan idinka gudoomayno. Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka RTN, magaalada Gaalkacyo.